بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا هانتي مضاوضية الملكة ستاتشوكتان كوسو دوالا برنامج شدي أنا كدي يرني ني غوبها عود بحنتا دور شوين كا اسكوسيت كان غلياشا وكيلا يدغان كا كدا عيسى عاصمدا سومالان هرجيسا وحن كوسو كان هاي حافظة سيناي غارهان روكتا إذا مدى بوليس كا حافظة سيناي دغمدا أحمد نجح على كان وحكا صعدا دور شدا عود بحياشا سومالان أي dadweynaha ku dhaqan xafadan axmed dhagax gaar ahaan siinay oo codeynayaan golayaasha wakiilada iyo deegaanka dadweynaha ku nool ama dadweynaha ku sugan goobahan kuyuyada iyo laymanka ee codkooga bixinaya ayaanu imika wareysi ka qaadi doonaa iyadoo ay saacadu tahay xilligi lagu talagalay in la bilaabo oo ah 6:00 subaxnimo 28kii May 2022 dadku waxay taagan yihiin kuyuyadii ama laymankii lagu talagalay in ay ka qayb qaataan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka abaaro shanti subaxnimo ka hor inta aan salaada la tukan iyo kadib inta salaada la tukaday ayay dadku kuyuuga taagnaayeen imika ayay komishinka doorashooyinka Soomaaliland u fasaxay in ay dadku codayaan saacaduna waa 6:00 subaxnimo waxaan ku sugannahay goobta lagu magacaabo rugta booliska ee Siinay degmada Axmed Dhagax dadku waxay ku jiraan safaf aad u dhaadheer sida arkaysan haweenki iyo wax kala saaran ragii imika safkan aad arkaysan waa haweenki xagga kale waxa arkaysan ragii dareenkaaga maanta doorashadan isku sidkan ee golayaasha wakiilada wallahi ma sha Allah alxamdulillah waan ku faraxsanahay wallahi hore doorashada ma waa qayb qaadatay haa waan ka qayb qaatay hay maxaa dareenkaagu yaasaa ka xilimada soo istaagtay halkan waxa soo istaagay 6:00 subaxnimo haaji yusuf ka waran doorashada alxamdulillah rabbil alamin saaka waasim baan noo bariyay waxaan ku jirnaa safafkii doorashada ee doorashooyinka isku sidkan ee 2021 ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo golaha deegaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa saaka loo dareeyay dhammaan Soomaaliland oo dhan aad baan u faraxsanahay ee hadda waxaanu kaabiga ku haynaa sidii aan u codayn lahayn safafkan ku jirnaa sidaa darteed nabadgelyada iyo wanaagga ayaanu ku faraxsanahay dhammaan haweenka odayaasha dhalinyarada wixii qaan gaaray ayaa halkan taaga u diyaara ayagoo ay noo diyaar yihiin dhammaan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland booliskii shaqaalihii komishanka de aad baan u faraxsannahay waxaanu rajaynaynaa in aanu dee ictiraafka ku gaadhno insha allah bismillaahi kariim caalamkana waxaanu u diraynaa waana aragtaan sida aan ugu soo dareeray nabadda iyo magalanaysa wax qabsashada iyo inaan horumarro sidaa darteed hanla xaqlanina waa arkaysaan maanta xaaladda lagu jiro dhammaan hay'adaha iyaga iyo Soomaaliland waa kala qiimeyn kartaan السلام عليكم ورحمة الله حاج يوسف إن بدن بسعود أنا سي إن بدن بعض حالات سومالن دهشوك تي كسر شقي سي كغيب قاتي دي بدرس كدلك بكور هندور شلون محي كم تاي دور شين كور واحد يجي دي سنة هاي هرت ويس كوسيت كم تاي مدحولات جبرد سومالن ما أنت ثلاث دلك هيا أيه وبرياري إن أو waqtigeed ina ku qabto iyo dhammaan xisbiyada qaranka oo dhan ayaa ku heshiiyey sidaa darteed way isku sidkan tahay dhammaan annaga iska bixinay magalanaysa wixii kharashaa ku bixi lahaa caalamku markuu naga yara gacan jiiday naga caga jiiday sidaa darteed tan waxay tilmaamaysaa inaanu maarta ay kaga duwan tahay tii hore sida ay isugu sidkan tahay culayska ay leedahay ayaan bismi illahi raxmaan raxiim aniga waxaa la yuusuf cali xaaj culmi saaka ayaan soo kalahay salaad subax markii laga baxay baan si soo taagalgi doorashada magras halkii codaynta marka aad baan ugu faraxsanaa xalayto yacni intaas seexdaha yareed saan dee maarta u diyaar garoobo dabeeto markaa waan ku faraxsanahay aad iyo aad wallahi dee xagga waddanka iyo maaragtay dee wax weyn ugu tahay iyo shacabkaba marka dawaan ku faraxsan imika diyaar baan kiyuugi diyaar ku jira imika waxa la soo istaagay mid kamid dhalinyarada codeynaysa ee safafkan dhaadheer ku jirta magaca ku bilow magacaygu waxa weeyaan Shabcaan Maxamed Cabdullaahi Shabcaan bal dareenka ka waran doorashadii ku goreysa codeysa matii labaad baa ka waran dareenka wallahi doorashadii labaad aan codeeyay weeyaan dareenkii gaad baan ugu faraxsanahay inaan soo bandhigo aan rabitaankayga aad baan ugu faraxsanahay aan ku ceel baxa saaka magacaygu waxa Xuseen Xasan Axmed haye xasan bal ka waran maantay doorashada codeynaysid ma
أنا أقول لك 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 أنا أقول أيان مقعيسي ودي مقعولان سنة رشاد مانتو نوقف سوتي سنة نواتا ينصفف قدادة روكي جدا إلا صلاة سوحلا حتى ما شاء الله قوصدا قف يعطكا قف البحر تي سوو دورنا ايو إن شاء الله حرجين نكون يكوه بدن إلهي نقسمو إن شاء الله إنو اعتراف كن نكو قرننو ورجين وحن حالكن دور رشاد لغاية عضا ايو سيد مدح بنانا وقو عضا ايو قف شخصية كيغا إن شاء الله واحد يشين أنا هنا عاصمة دنتورن تنتظر كذا وهي لين تونا أكبر حد تنتظر يا إن شاء الله واحد يشين تاين إنه إلهي نقوله ما يو أدي إنه فرحنا والله بسم الله الرحمن الرحيم ما قاعد يقول ياسر فيصل إسماعيل وحن كعوضين يا ساكا حرون تدقم ده أحمد ده حجارها عن ركض سيني شو يجي يقول أدو فرحني ودورشة نقول بني كودوني أنبا وحشي ودوران كرا أنا عدنا لا أوجين marka aad iyo aad soo dhawaynay talaabo walba doorasho is saaran in waxaan arkaa guul ay gaadhay Soomaaliland aad iyo aad aan u faraxsanahay maadaama shantii barkii halkan timid maxaad ka filanaysaa shakhsiyaadka ama wax libanada la doonayo inay soo baxaan wallahi waxaan ka filanayaa in xildhibaankay guuleysto oo guul gaaro waayo anagoo soo quraacmo soo halkan nimi waxaan soo istaajiyay waa dareen iyo يو أشبات كي يجون جدًا، أركا أدي أدم سلوينية، ولا لما جا عقد أكون بلاوية. هذا نوع عقدي. هذا بالكور ما أنت دور شذا أنا أدي تاجنتي. أدي أدم في عنتي شو جون أدم ونكسية هاي. هاي ما أنت بالكور هن دور شذا محيك جد وانت دور شذا يهارة. أدم وجد وانت مامل في عن إيش أفكارش اللي بتقريه في عن أي وجد وانت هاي. ما جا عقد أكون بلاوية. فرحي اسمان عبدي. فرحية عثمان عبدي فرحية عثمان بالكورن درين كاغا مانتي ما دام حلي هورال كسيس حد فربدن باندريميا تلكون نبتقليا دورشو دا سوس قروح بدن وسعوتا كيوغا سوس قروح بدن لوغو تشرو يتشوغو هبيا دورشو دا مانتا الله ينوغو قولي وامد هبيا وامد واناكسن الله ينوغو قولي يحوغا بل مقا عاقا دقو كبلا بي تيفيق غران كسو مالا وحلو ذاك تاماتي حلي غو حلق كسيس تاشي magacaygu fidan maxamed xamid maanta waxa halkan isoo istaajiyay inaan codkayga ugu rido ninkaan u arko inuu horumar isbeddel ka sameeyay caasimada alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay maanta soo gaarsiiyay waxaan rajaynayaa inuu si nabad leh oo habsami wanaagsan inoogu dhameeyo guusha dalkayga oo guushayada haddana hayda yarta jamhuuriyadda soomaaliland waxaan leeyahay saddexda xisbi qaran nidaamka iyo amniga dalka ha sugaan وهجاك دا وضيال إم كنا وحنا كل مي مراقبين تا صدق ده حسب قرن سومنلان كلا كل مية وضني يوعد جوبتن كسجن بلدغ رغاغا جوبتن يا كورس دونا مقع عليكم بالوار مقع يقول الله عمر حسين قلت عمر حسب جبت كم تنسال حسب محافظ كل مية بالكور رغاغا يوحى دورشة والله الشغل سوينا كسب وسعت هالسحب سوينا كسب وسعت هالشو شو وسعت بسم الله الرحمن الرحيم مقع يقوى يدرس محمد عبد الله وحنا كسعودا حسب معارض كوطني ما شاء الله كنتي سفة عم بوصعتها عضينتو الحمد لله ولي واحد عقب هذا إن الله ما نكون من ما شاء الله ولا المقع على كوب مقع يقوى أمر نحمد ورسمة وحنا كسعودا حسب معارض كعيد هوش السفة عم بوصعتها قارتي لو قلت لك لا بلا ومطي إن شاء الله قول ما كرتشينا gudoomiyaha commissionka doorashooyinka ee goobtan ku sugan ayaa imika dhinaciiga taagan gudoomiye bal magacaaga marka ku bilow Sahra Cabdi Ismaaciil Hussein Sahra markay dadku halkan soo gaaraan imika ku yeegi waa soo dhaafnay maxaad u qabanaysaan ka commission ahaan iyo muraaqib ahaan commission ahaan waxaan u qabanaynaa qofkii caawimo doonaya wala caawimaya kii kalena warqadaha la siinaya toos buu socodaynaya labada sanduuq wakiilada iyo deegaanka ku kala fidanaya waxa caqabadaha inta imika doorashadani socotay ee la codeynayo meel dadka maay wax caqabada lama kulmo waa hagaag daawadayaal imikana waxaan la kulmay mid ka mid ah muwaadiniinta halkan ka codeynaysa doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada waxa ka muuqata inuu soo codeeyay magacaaga ku bilow magacaygu anigu ah yahay xasan daahir aadan oo soo codeeyay alxamdulillaah saaka hiirtii hore ka mid ahaa safagayaashii galay maanta waxaan aaminsan inaan farteeda ku ciilbaxay oo aan codeeyay وأنا موقف كيجي أنت بدل أن سوي فرصة دنا كفاية يستن عدي
الحمد لله وحنا كبر يا عدا وعدين لا يكوستر عاصمة دينا أنا صو صارنا عدي وقرنتي إن شاء الله تعالى حلي ما سوي استعجب دام الحلي ورا فصل ولا تينا العيد هذا وحنا سوي استعجب بعد صلاة الصبح مركان كبحنا صلاة الصبح هاي سوي استعجب إلى هنا كيو جوري يجي علي وأنا قلي الحمد لله ونكفر حسنها درين كا كور هندورة شذا نسكت كان يقول يا شديكان كيو كلا والله درين كي لما غاس كرمانت أدو درين كي قصر ريا وأي ما دام وفرصة أنا أدين بدو سجني الحمد لله هجاك ضوضي يال يمكن أروح أنا لكم أنا مدك مدا مشرحين تأوتر تما يا حلي ما نذا قلها وكيلا ذا سمالا حرير حرس يادر حرير ما أنت لك وحلو تاجن هي أذين تدورة شذي قلها وكيلا ذا ملكور هالمشرح وتاجن اللي بان قلها وكيلا ذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آد بردكم ما أدنى غيا تهول بذا بذا من سوق وانا تدبدي بلود وجود بيجي أو هاي استيوان جلين كاربيدل إن هواي ولا من سوق وانا ما ترى واحد بحنتي كل واحد أركي استعدادك نيدونا جايو إن احترام كسكو عيان صفاف كسيو ندم سيين وحلو ولك سيين تدكو ديار جروبين رنت أنا أدي أبان وقفر حصل يعني ما أنت كمد نقطة مشرحين تا إن كسر عن قول كبرود جح marka hawshu ilaa imi kasi wanaagsan bay u socotaa anaguna kormeerka baan wadnaa waxa abasho badan lamaanaan kulmin marka waa hawshu waa socotaa waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ka codeynaysa rugta ciidanka booliska ee xafada Sinay kaysa ka warmaanta dareenkaaga iyo codeynta doorashadan isku sidkan ee golayaasha wakiilada ee deegaanka bismillaahir rahmaanir rahiim dareenkaygu aad buu u fiican yahay waxa maanta ka dhacay saqaranka jamhuuriyadda Soomaaliland doorasho aan waligeed ka dhicin oo doorasho la isku sidkay si nabadgelyo ku socota qof walba kaarkiisa ilaashanaya safafka dadku saxanayaan anuu hadda waan cadeeyay labadii nin ee maseerkayga aan iyo qarannimadeeda aan u gartay man u codeeyay marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay si guul leh inoo dhamaato nabadgelyo inoo dhamaato si fiicanna doorashada way socotaa dadkuna iyaga safafkooda ilaashanaya xaafadan Axmed Aga Xasiinina waa xaafada caasimada Soomaaliland ugu nabi nabadoon ugu amniga badan si fiican oo ka dadku ilaashanaya maseerkooda cid walbana waxay dooranaysaa cid iyagoo qabyaaladu ku dooranayeen cidii ay u gartaan inay caasimada wax qabanayaan iyo cidii ay golaha baarlamaanka wax qabanayaan dadkuna wada istaan bay wada diyaar si fiican way socotaa doorashada magacaygu waa Shukri Garaad Ismaaciil baan la yiraahdaa waxaan horta aad ugu faraxsanahay doorashada sida quruxda badan leh ee loo dooranayo ay dadku waxan ku raahdaa ay codeynayaan qabanqaabadan ka midnahay in si qurux badan laba doorasho isku dhacay golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ayaa dhacaya waxaan jeedinayaa in si qurux badan oo wanaagsan noogu dhamaadaan oo wanaagsan noogu dhan si qurux badan ba goobahan loogu codeynayaa Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa saaka dadweynaha ku dhaqan guud ahaan gobolada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay u dareereen goobaha codbixinta doorashooyinka Soomaaliland goobaha kala duwan ee ay ka codeynayaan dadweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan gobolka Maroodijeex ayaa waxa saf dheer loogu jiraa sidii ay dadku codkooda u dhiiban lahaayeen iyagoo dooranaya mudanayaasha golaha wakiilada iyo deegaanka doorashadan Jamhuuriyadda Soomaaliland ka qabsoomaysa ayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhaqan waxa ay muddo 15 sano ah ay sugayaan in ay doortaan mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland halka sidoo kalena muddo 8 sano ah oo ay golaha deegaanka ee dalka ay fadhiyeen mudanayaasha ay soo doorteen ay wali fadhiyaan shacabka ayaa si nabad ah oo xasiloon waxay ugu jiraan safafka iyo sidoo kale kuyuuga goobaha ay ka qaateen kaararka codbixinta iyadoo indhihiinuna ay qabanayaan ciidanka amniga sugaya oo ku sugan goobaha kala duwan ee ay ka qabsoomayso doorashada Jamhuuriyadda Soomaaliland ciidanka ayaa dadka kala habeynaya isla markaasina kala hagaya dadweynaha ayaa si habsami leh oo sida idin muuqata safka ugu jira iyagoo isnidaamiyay isla markaasina si xasiloon oo nabadgelyo u codeynaya magacaygu waa Cabdixiis Jaamac Axmed halkaan waxaa la yidhi halkaan waxa weeye warshada hargaha iyo saamaha ama waxa loo yaqaan iskuulka secondary-ga waraxade ee xaafadda Gacaliye wax ku yaalla
marka saaka markii salaadii subax laga baxay shantii markii ay goobtu istaagay imi waxaan taaganay saacad iyo 20 daqiiqo taaganahay goobtu waxa furmaysaa 7 waxaan diyaar u ahay inaan u codeeyo laba xilliban oo kamida golaha deegaanka golaha baarlamaanka Soomaaliland oo aniga siri ah marka safka si fiican baa lagu jiraa dadka waaweyn safka ma aragta oo dhinac marinaya iyagoo waa loo siidaynaya dhalinyarada laakiin waxa ka sheegan la safka ku jirnaa insha Allah ilaa 6 fiidnimo diyaar waxaan nahay xilliga kaga dhaba aan codkeeda ka dhiibano waa ma sidii TV qaran ka bulshada Soomaaliland ama goobta ku sugan ee saaka iyagu diyaar ka waa inay doortaan xilbanaadii matali lahaa fariin u ceybad u diraysa waxa leeyahay waa masiir umareed marka xilbanaan walba haddii horta labada xilbanaan is leeyahay ama deegaanka ama baarlamaanka ugu fiican yihiin oo ay ku matali karaan wada kala horumar gaarsiin karaan marka waxa leeyahay waxa ka caadisan ilaa 6 fiidnimo inta goobta ka xilmayso hadii safka ku dheeraadana waa maalin kaliya oo samir masiirka dalka saasaas ku jira insha Allah hore inagu sii socon doona dareenka dadka goobtan ku sugan ee iyagu saaka safka ugu jira sidii ay u dooran lahaayeen xilbanaanada matalaya balaadheer magacaaga ku bilow dareenkaaga ka waran Axmed Baleeyda waxaan waxaan lixdii ayaanami waan taagnahay marka dareenka noo wanaagsan waxaan ku rajaynaynaa inaan la furo albaabkoonu dagalo shacabka reer Soomaaliland maxaad u soo jeedin lahayd shacabka reer Soomaaliland maxaad u soo jeedinaysaa waxaan soo jeedinayaa inay adnaanka iyo nabadgelyada iyo dad abta dhowraan oo si wanaagsan loo galo kulmiyada oo ash xal dhowro iyo nabadgelyada oo qof walba halkii iska ilaaliyo anaga maanta weyna soo gaadhay maanta wargaha kuyuga u galay waxa dareenkayguna aad buu cayay inaan ku guuleysanayo in wax waliba wanaagsan inoo soo baxaan dadkana waxaan ku waalin lahayn inuu nabadgelyada iyo ka dambeynta la ilaaliyo halkan oo kamid a xaafadda degmada gacanlibaax ama dugsiga inoo warcade ayaa dadku waxay saf ugu jiraan si ay u dooran lahaayeen mid ka mid a hablaha saaka halkan ku sugan baan jecelay bal inaan dareenkeeda muwaadinnimo ee saaka oo safka ugu jirta sida ay u dooran lahayd labadii mudane ee matali lahaa inay nooga waranto Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waydi salaami dhammaan wallaahi dareenkayga lama soo koobi kara daaniga muwaadinad Soomaaliland inaan si xor ah ugu codeeyo nabadi ku jirto waxaan ilaahay ka rajaynayaa inaan si nabad leh noogu dhammaato weligii horta maan codeyno codeyntii koobaad aan codeeyay weeyaan maanta halkaa hayso istaajiya aabbahayba u sharaxan xildhibaan isaga ugu giban halkaa u soo istaagay markaa waxaan rajaynayaa inuu ilaahay nabadi noogu dhammeeyo dhammaan dadka codeynaya dhanay nabad codeeyaan meelahoodina nabad ugu kala noqdaan intaawdiyal gudahan waxaan u galnay goobtan hargahaya saamaha ama dugsiga sare ee Warracade halkaasii oo ay goor dhow si habsami leh ay uga bilaabmi doonto doorashooyinka isku sidkan ee wakiiladii deegaanka iyagoo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan dadka ku dhaqan degmadani ay si habsami leh ay ugu jiraan safka oo runtii aanu daawadeyl idin soo gudbinay imika gudahan goobta u galnay mid ka mid ah uqaasha xaafada ama Cabdi Iimaan ayaan jecelnay bal inuu warbixin naga siiyo habsami codka iyo sida dadku ugu diyaar garoobeen doorashadan iyo fariinta u dilayo bulshada reer Soomaaliland ilaahay baa mahadle way wanaagsan tahay saaka waa subax dii doorashada nabadgelyadu aad iyo aad bay u fiican tahay dadkuna goor hore oo waqti hore abay kayuyada galeen shaqadina way bilaabmaysaa shaqaalihii waa wada heegan askartu si wanaagsan bay u shaqaynaysaa insha Allah si qurux badanna way noogu dhacaysaa aad iyo aadna waa hadiyad baa ku roon yahay loogu soo diyaar garoobay boqolkiiba boqol insha Allah si nabad qabta nabadgelyo ah oo sharaf leh bay noogu dhacaysaa khayr badan way rajaynaynaa insha Allah magacayga waxa la aadan Cabdullaahi oo Xaashi waxaan ahay gudoomiyaha imaaraadka nabadgelyada halkan doorashadu si wanaagsan bay uga socotaa shaqaalihiina imkiin bay isu soo dhameystirmeen ciidanka uu joogaa si wanaagsan oo umadu shaqaynaysaa oo la wada shaqaynayaa waxaan intaa ku darayaa ilaahay nabadgelyo doorashada ha inoogu dhameeyo cidda kale meelaha kale doorashooyinka lagaga jiraan oo xalfaraya oon fariin u diraya in doorashada si wanaagsan loo qaabilo si nabadgelyada qaabilsan loo qaabilo ilaahay ha inoogu dhameeyo nabadgelyo nuxurku waa intaa muddooyinkii u dambeeyey ama weygii u dambeeyey guud ahaan ciidanka qaranka Soomaaliland waxa heegan loo geliyay sidii ay amniga u sug lahaayeen iyagoo aan had iyo habeen ka seexan sidii ay u laalin lahaayeen nabadgelyada iyo xasiloonida
bulshada reer Soomaaliland ay codaynaysaa iyo guud ahaan ta kale ee qarankaba ee dhame ee bal ku soo dhawow ee bal hawshan iyo sidaad amaanka halkan uga sugeysaan nooga warbixi bismillaahir rahmaanir rahiim amaanka boqolkiiba boqol amaanka waa sugeynay waana ku jirnaa ilaahay aan ugu nabadgeliyo si nabadgelyaan ahayn ugu dhameeyo ciidanka booliska boqolkiiba boqol waa diyaar waana dadweynaha ayagoo caawin ka helaya dadweynaha caawinta ka bacdi annagu habeen iyo maalin amniga ayaan u diyaar garaysanahay amniga ka sokow waxaanu dadweynaha ayaan nala shaqeeya sida ay nala shaqeeyaan si nabadgelyaan Allah inagu dhameeyo waxaan furayaa dadweynaha inay nabadgelyadooda ilaashadaan si mugli oo buuxdana uga qaataan kaararkooda iyo ninkay cod bixinayaan iyagoo bil asluub leh ay waddanka ku soo galaan ciidamadana la shaqeeyaan alxamdulillaahi rabbil caalamiin wa lillaahi alxamd mid ka mid a shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaanna dadka degan deegaankan ama degmadan oo codkiisa soo dhiibtay ayaanu jecelnahay bal inaanu dareenkiisa weydiino bismillahi raxmaan raxiim alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah aad baan saan ku faraxsanahay waxaan usoo kalahay inaan codeeyo inaan u codeeyo labada musharax ee aan dooranayo waa kaa kaarkii aan ku codeynayay waan sitaa waxaan usoo kalahay halkan ka sheegi maaye xubin golaha deegaanka iyo xubin golaha wakiilada oo aan in muddo aba u shaqaynayay lana socday saaka guul baanu taaganahay insha allah labada mushraxi aan wadaana way soo bixi doonaan aad baa tifi qaran kuu maadsiyey aad baan idin salaamayaa waxaan dhammaan ka salaamayaa dadweyne halkan isugu yimi inay u yimi inay codkooda dhiibtaan waanan ku boorinayaa jamhuuriyadda Soomaaliland cid waloo joogtayna codkeeda cidda doontaas siisay inay codayso aad baan ugu dhiirigelinayaa 13 May maalin ku asteysan inay bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland ay u dareeraan doorashooyinka isku sidkan ee wakiiladii deegaanka ayaa guud ahaan gobolada dalka waxaa saaka looga dareeray doorashada isku sidkan ee wakiiladii deegaanka iyadoo guud ahaan gobolada dalkana ay si habsami leh hawshaasi uga socoto telefishinka qaranka Soomaaliland ayaa u kuugalay qaar ka mid ah degmooyinka caasimadda Hargeysa sida hawsha cod bixinta doorashooyinka wakiiladii deegaanka Soomaaliland ay uga socoto annagoo soo marnay goobo kala duwan oo ku yaala caasimadda Hargeysa iyadoo dadkuna si ammaan ah oo nabdoon oo xasiloon ay ugu jiraan guyuuga isla markaasina ay codkooda u dhiibinayaan 13 May 1988 waa maalin ka duwan maanta waxay ahayd maalintii xoogagii SNM ay soo galay gudaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan caasimadda Hargeysa maanta iyo maalintaasi waa laba kala muuqaal maanta iyo maalintaasi waa laba maalmood oo kala meeqaama waxay ahayd maalintaasi mid caasimadda Hargeysa ay ahayd mid burbursan isla markaasina ay ku hirdamayeen xoogagii mujaahidiintii SNM iyo haraagii dowladdii siyaafare maanta shacabka Soomaaliland si nabdoon ayay u codeynayaan iyagoo kuyuuga ku jira isla markaasina ciddii ay rabaan dooranaya magacaygu waa Yacquub Cabdillaahi Maxamed ku nool magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxaan ahay muwaadin codeeyay waxaan ahay muwaadin aad u faraxsan shucuurtiisuna aad u sarreyso waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka codeeyo goobtii laygu talagalay si nidaam leh oo fiican oo wanaagsan goobtu waa gacanlibeex suuga dugsiga sare ee gacanlibeex waxay uga socotaa si habsamiya wax jiijiida wax qalaanqala waxba maanaan arag waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland dhan meel walba ay laga codeynayo sidaydaas oo kale inta ila midkiina ay saa u faraxsan tahay waxaan aad ugu mahadcelinayaa nimanka u hagar baxay inay duubaan dadka codkooga u gaadhsiiyaan caalamka oo ka kow yahay TV-ga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ahay muwaadin aad u faraxsan oo ku faraxsan inuu codeeyay codku xaq u lahaana ku codeeyay aad baan uga mahadsantahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asalaamu calaykum waxaan doorashadii waan ku jirnaa codayntii baan ku jirnaa waraaqihii waan ku ridaynaa si habsami ah noogu socotaa goobta gacanlibaax si wanaagsan bay noogu socotaa sharaf leh waanu codaynay dadkiina kuyuubay ku jiraan alxamdulilah ilaahay nabadgelyaha noogu dhameeyo asalaamu calaykum